taliska ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay gaari shakhsiyaad burcad ah ay kala baxeen degmada Galgodob ee gobolka Mudug dhinaca Puntland. Kooxdan ayaa gaariga ula baxsatay dhinaca degmada Cabudwaaq oo dhinaca galbeed ka xiga gobolka Galguduud ee maamulka Galmudug. Ugu dambeynse, ciidamada degmada Saaxo oo garab ka helay kuwa daraawiishta Puntland ayaa u suura gashay inay gacanta ku soo dhigaan gaariga, inkasta oo maleeshiyaadkii ay gaariga la baxay ay gacanta ciidanka ka baxeen. Saraakiisha iyo odayaashii goobta ku sugnaa ayaa warbaahinta ugu warbixiyay sida ay ciidamada ugu suur gashay inay gacanta ku soo dhigaan gaarigan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa taagan ciidan isugu jira daraawiista iyo booliska degmada Saaxo gobolka Mudug dowladda Puntland. Ciidanka waxay ka howlgaleen baabuur soo dhacay burcadooda howlgalkii waa ku guuleystay. Ciidanka daraawiista iyo booliska waa socday socodka cawda waakeenay saakii baabuuray jiray. Hawshaasi waxay ku timid ciidanka daraawiista oo caawil la siiyey booliska la shaqeeyay. Awal horey uma jiri jirin, laakiin hadda bilaabatay. Waxaa la keenay arrintaas inay timaado taliye Sharmaake oo isbeddel ku sameeyey ciidanka daraawiista. Sidaa darteed guushii ugu horreysay waa la helay. Wixii ka dambeeyana waxaan leenahay si fiican uga shaqeeya. Waxaan ka howlgalay gaarigaas ay soo dhaceen burcadnimo burcad ah oo muryaan ah. Gaarigaas oo awdaa khashishii laga soo qabtay oo ay soo qabteen ciidanka booliska iyo ciidanka daraawiista iskarabsanaya. Hadda ka hor wada shaqeyn maay lahayn, laakiin hadda wada shaqeyn baa u bilaabatay. Wixii hadda ka dambeeyana inay uga sii dhawaadaan baan u rajaynaynaa, sida kartida leh, gudinnimada leh, oo ciidankaas u shaqeeyey inay uga sii dhawaadaan oo usii shaqeeyaan baan rajaynaynaa. Abshir Cabdi, Abshir Eysi, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.